waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidaay xaaladu tahay deegaano shalay ay ku dagaalameen beelo walaalo ah daaqwadaag ah daris ah kuwaasi oo kasoo kala jeeda degmooyinka caabudwaaq iyo xeraale ku bilaaba waxaa degan saakay xaalada goobihii shalay ay ka dhacday diriirta udhaxeysa beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda caabudwaaq iyo sidoo kale magaalada xeraale ee gobolka galgaduud dagaalkaas oo ka dhacay inta u dhaxeysa laandheer iyo qalanqalle oo ka tirsan gobolka galgaduud halkaasi waxaa kala galay ciidanka dowlada federaalk soomaaliya iyo kuwa galmudug oo isugu jira boolis iyo nabad sugidayaa kusugan goobihii shalay lagu dagaalamay si uusan udhicin dagaal kale oo dhex mara beelaha walaalaha da ah dagaalkan shalay dhacay waxaa geerida la wariyey ku dhawaad konton ruux oo kamid a dhinacyadii dagaalamay sidoo kale intaasi tiro ka badan oo iyagana dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku dhaawacmay dagaalkii lagu hoobtay islamarkaana ahaa mid ka mid da da a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca deegaanada maamul goboleedka galmudug dhanka kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qoor qoor ayaa xalay wuxuu magacaabay guddi ka kooban shan xunood oo wasiiro ah kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dhammeyn lahaa colaada soo noq noqotay ee dhex martay beelaha walaalaha ah ee inta badan ku dagaalama deegaano ka tirsan maamul goboleedka galmudug dhankooda dowlada federaalk soomaaliya ayaa beelaha dagaalamay ugu baaqday nabad waxaana war kasoo baxay wasaarada amniga soomaaliya looga codsaday odayaasha culimada aqoon-yahanka iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada dhinacyada diriraya in ay ka wada shaqeeyaan nabadda dhanka kale sheekh cabdi cumar oo ah gudoomiyaha guddiga isxilqaan ee galmudug oo inta badan ah guddi ka shaqeeya al-islaax beyn anas oo dhawaan uwaramay oo dhowaan u waramay warbaahinta galgaduud ayaa wuxauu dhinac walba u diray baaq ku saabsan sidii dagaalkan ahliga ah loo jooji lahaa islamarkaana wax kasoo baxaa aysa jirin dad walaalo ah wada dhashay deris ah daaq wadaag ah islamarkaana isku dad ah ay berrimo cidlaa ku dagaalaan islamarkaana ay ku dhawaad lixdan ruux oo waxgal ah halkaasi a isaga dilaan sidoo kalena tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmaan baaquud ayuu soo saaray dhinacyo kala duwan ayuuna ku eegay wareysigiisan uu siinayay warbaahinta galgaduud dhanka kale dagaalkii shalay u dhaxeeya beelaha walaalaha ah ee kasoo kala jeeda magaalooyinka caabudwaaq iyo sidoo kale xeraale ee islamarkaana ee khasaaraha badan uu ka dhashay waxaa ku dhaawacmay saraakiil ciidan kuwaasi oo keliya sababta halkaasi ay u tagaan aheyd sidii ay dadkan walaalaha ah ee is diriraya ay u kala dhexdhexaadin lahaayeen taliya ku-xigeenkii booliiska degmada caabudwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud allaha u naxariistee dadka dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay ku nafwaayey ayuu ka mid ahaa isaga sidoo kale askar kale ayaa ku dhaawacantay intii ay dhexdhexaadinayeen beelaha walaalaha ah askartaas saraakiishaas oo ugu horeeya taliya ku-xigeenkii booliiska magaalada caabudwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud iyo dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan ee wax ay kasoo gaareen dagaalkii shalay oo ay dhexdhexaadinayeen beelaha walaalaha ah waan uga tacsiyeyneynaa maadaaba ay meesha maadaaba ay ku dhinteen meel lagu dhinto meelah ugu wanaagsan oo ay kala dhexdhexaadinayeen dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya inta badan way soo laalaabteen dagaalada ka dhacayo deegaanada maamulka galmudug balse maamulka galmudug ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay inta uu dhexeysa laandheer iyo sidoo kale qalanqalle waxaana <muchana> maamulka galmudug ay saareen guddi shan xubnood ka kooban kuwaasi oo jawaab deg dega laga sugayo maadaaba uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug isla markaana inay war soo saaraan laga sugayo waxyaabihii kasoo kordha dagaalkii shale ka dhacay landheer iyo sidoo kale inta udhexeysa qalanqalle ee udhaxeeyey walaalaha reer xelaale iyo reer cabudwaaq ama dad reer miyi ah oo kasoo kala jeeda caabudwaaq iyo xeraale waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeena e doona warbixinadeena soo aadan ee aan ku baahi doono warbaahinta galgaduud ويل كيغيو ها ايسو أوتري اسبتالة مغالاة كو سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقا تبالان لاميدة كو أركاي آبا ما تايات ربتا ميسا تبالة الله إلي هابا أولا بين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هسبتال SSSH